waxaa maanta inta u dhaxaysa gorayacawliya magaalada boorama iyo guud ahaan magaalada boorama si weyn loogu soo dhaweeyey musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka wadani iyo ku xigeenkiisa iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbigaasi soo dhaweyntani oo ahayd mid aan loo kala harin ayaa waxaa ka qayb qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada fariin baad dirteen walaalayaal fariin isbeddel baad dirteen soo dhaweyne waftiga soo dhaweyseen karaamiya sharaf baad naga mudan tihiin ku soo dhawaada gobolka awdal magaalada madaxdiisi salaam aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida qiimaha leh qadarinta leh ee aad u soo baxdeen waxaad muujiseen dareenkiinna waxaad muujiseen awdal inay doorayso isbeddelka dhabtaa waxaad muujiseen awdal inay ugu baahi badan tahay maanta gobollada soomaalilan inay iyadu isbeddelka hooyi aabo noqoto waxaynu raadinaynaa xukuumad xukuumadan dhaanta oo miyir qabta waxaynu beddelaynaa madaxweyne albaabada qufulay madaxdii bacmadow madaxa u gelinaya soomaalilan maanta waxay u baahan tahay isbeddel iyo badbaado waxaa badbaadin kara waa xisbiga wadani ee rajada shacabka taa waxaa ka barakacaya laga soo bilaabo dilaa ilaa boorama si ay baabuurta iyo dadku isku xidheen waxaan leeyahay musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne kuxigeenka oo gudoomiyaha xisbiga mudadala buu gobolkii sugayey waad aragtaan dareenkii shacabku u hadlay cid la qasbayaa mid jirto soo dhowaada waxaan ka codsanayaa dhammaan reer owdal sida ay u soo baxeen inay codka u ridaan codka soo uguma ridno codka soo uguma ridno codka soo uguma ridno dhammaan reer owdal waxaan ka codsanayaa wiil iyo gabadhba inay codka ku ridaan aad iyo aad soo dhawayntooda waad muujiseen way ka muuqataa maanta boorama isbeddelka la doonayaa inuu ka bilaabmi doono boorama waa wax aan shaki ku jirin dad kaska soo baxoodu farriin bay diraysaa farriinta ay diraysaa waxa weeye dalku inaanu ku sii socon karin taladii lagu lumay toddobada sano eena dhaaftay maanta warkeennu macad yahay waxaad doonayaa farriin cad inaad dirtaan oo ah kulmiye inaanay waxba u oolin maanta maanta ilaa caawa ilaa berri dabaaldega ku jiraynaa waa ina suuqyada boorama iyo dargyada boorama laga dareemo farriinteennu waana caddaato waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer awdal ee u diyaara inay isbeddelka kow ka noqdaan 2024 seer sow reer awdal isbeddelka diyaar uma aha sow reer awdal isbeddelka diyaar uma aha soomaalilan ha noolaato soomaalilan ha noolaato soomaalilan ha guulaysato wadani ha guulaysto wadani ha guulaysto isbeddelku ha guulaystaan dadweynaha reer awdal soo dhowayntooda waan uga mahad celinaynaa marka labaad waxaan u sheegaynaa haddaan xildhibaanadoodii nahay waan waxaad ogaataan maanta inagu codkeennu waa wadani kulmiyo bad iyo cir iyo dhulba wuu ineegsaday maanta inaan codsiina ma geyno farteedana mar dambe uu eedi mayno soomaha farteedna mar dambe eedi mayno walaalayaal sidaad la wada socod sidaad la wada socotaanba aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa maanta boorama way hadashay fariin cad bay dirtay fariin cad bay dirtay waxa weeye boorama waxay go'aansatay orange bay go'aansatay wadani bay go'aansatay inaan heeryada iska tuurno inaan xukun cadaaliya keenno inaan iska saarno xukunkii kulmiya xumaa waxaan kaloon idiin sheegayaa inaan shaqo weyn ka qabannay xadhigii maxamed abiib yuusuf ee xaqdarada ku xidhnaa shaqo weyn baan ka qabannay waxaad muujiseen isbeddelka waxa aan ugu baahannahay gobolka awdal sidaa ugu baahan yahay isbeddelka waad muujiseen waxaan idinku boorinayaa maalinta bishu tahay noofambar 13-keeda sanaaduuqda la soo dhigo sidaa aad u soo baxdeen baa laydinka rabaa inaad u muujisaan codkiinnana inaad siisaan xisbiga wadani xisbiga wadani insha allahu tacaala boorame wuxuu u horseedi doonaa guul dalka soomaalilan wuxuu horseedi doonaa guul dadka reer soomaalilan wuxuu horseedi doonaa guul waxaynu doonaynaa insha allahu tacaala isbeddel isbeddel khayr qaba biidni illaahi tacaala isbeddel noloshiina wax ka beddela
isbeddel inta aad ka baysaan ee laga gaabiyey ee qalloocan ee qaldan toosiya isbeddel dadka reer Soomaaliland u ahaayaan isbeddel mustaqbalka dadka reer Soomaaliland iyo dalka reer Soomaaliland iyo diintuba u aydo baynu doonaynaa magayaasi karna farxadayada walaha ino yareeya qurux badan oo aanu ku sifayno soo dhaweyntaas waan ku sifayn karaa awr inay boorame maanta codaysay soo maydaan codayn waa ila tahay soo dhaweyntani annagana soo dhaweyn bay noo tahay kulmiyana fariin bay u tahay xisbi ahaan iyo mushabax ahaan iyo guddoomiye ahaan iyo madaxweyne ku-xigeen ahaanba si adag baa looga hadallay xaliga maxamed adeeg xalig sharci darra ah oo kayri dastuuriya weyne wuxuu leeyahay xasaanad sharcigaa siiyey dastuurkaa siiyey way soo eedeeyeen eedayntii baarlamaanka u diiday welina way haystaan laba odhan karo waa xalig ee waa futuun masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmed waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121